xildhibaano salaadiin odayaal wax garad ka soo jeeda degmada Oodweyne ee gobolka Sidaad Madheed iyo walaal xoogan ka muujiyay xaaladda abaareed ee deegaanadaasi iyagoo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa waxay baaqay kala duwan u direen xukuumadda qurbo joogta iyo cid kasto gacan ka geysan karta xaaladda adag ee deegaanadaasi ka taagan iyo arrimahan ay ka hadleen waxay tilmaameen gudoomiyihii gudiga abaaraha ee gobolka Sidaad Madheed halkan waxaa fadhiya dhammaan uqaashi xildhibaanadii salaadiintii iyo odayaashii gobolka Sidaad Madheed u fadhinaa gobolka Oodweyne Sidaad Madheed oo aanu isnidow gudida abaaraha ama xukuumad ahaan ama cid kastaba shicibka waxa noqday waa wuu gabaday oo aan dhawaan u dirnay wafdi xaqiiqe raadina oo ku soo sheegay arrin argagax leh taasaanu imika halkan u fadhinaa inaan u gudbino aad u dheer baan u diraynaa dhammaan dadka islaamka iyo muxsiniinta dowladda Soomaaliland hay-adaha waxaan ku dhahday guddida inaan abaaraha kanaanu isugu nimo horaa looga hadlay waxay ahayd abaarta gaadhay gobolka Sidaad Madheed iyo dalka oo dhan iyo Soomaaliyaba dhulkii loodhan jiray iyo kilalka iyo abaarta caamka ah ee dhacday weeye ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaarta caamka ah inuu naga soo jabiyo waxa loo ilaahay abaarta naga dulqaad talabaad waa qeyla dhaan waxay ku socotaa cid kasta oo islaam ah waxay ku socotaa inta afka soomaaliga ku hadasha waxay ku socotaa reer Soomaaliland waxay ku socotaa xukuumadda waxay ku socotaa nimanka la yidhaahdo guddida abaaraha waxay ku socotaa dadka jaaliyadda u ah gobolka Sidaad Madheed waxaanu ka hadlaynaa anu qeyla dhaan u nahay dhammaan inta abaartu hayso gaar ahaan waxaanu nahay gobol la ilaabay oo la yidhaahdo Sidaad Madheed ayadaba haysa ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ilaahay abaarta inaga jabiya ilaahay waxaanu ka baryaynaa waa la ducaynayaa dadku intaa wuu ducaynayaa mid saqda dhexe ducaynaya mid salaada ku ducaynaya ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaahay ducada inaga aqbala ku dhinto xoolo maanta lama hadalhayo dadkii imika xoolaha lahaa xoolihii way ka quusteen waxay leeyihiin xaggaanu nafta iyo caruurta iyo nafta dhignaa dadkeenna guddida aanu dirray waa aragteen waxay soo sawireen dadkii oo dhimanaya xoolihii oo dhimanaya cudurro ka dilaacayaan waxa layidhi waxa la sameeyey xerooyinka meel adhiga inta hadhayna ka baxdo laba albaab laba waxa loo sameeyey kadin midna waxaa laga jiidaa baktiga midna waxaa laga jiidaa maxay ahayto inta nool baa ka baxda leefalkaasay maanta abaartu maraysa guddida abaaraha waa in la kordhiyaa waa in dowladdu ay gashaa waxa la yidhaha emergency state oo ay abaaraha u gurmata abaaraha dadka u dhimanaya dadka ilaahay baa waxaan u baahanahay dadkeena inaan badbaadinaa dadka qurba jooga iyo dadka dalka gudihiisa jooga iyo dadka dabadiisa ku nool iyo dadka islaamkaaba waxaan ugu baaqaynaa maanta inay dadkeena soo caawiyaan guddida maxaan kula abaaruhu markay doonayaan inay arrin soo ogaadaan xagga iyo berberay ka wareegaan oo sheekh meebaro xaggaas iyo barca ka tagaan xaggaas iyo bari ka tagaan haddii halkan ay wadda ka ay tahay ee waxa ila tahay maxaan kula maartay wax badan baa arrintaa waddada laga hadlaya in la tegi lahaa oo la mari lahaa oo la arki lahaa waxa dadkaasu ay qabaan maanta ka hor aanay dhicin in la baryo maanta taasaa yaqiin ah in dhibaato weyn gobolka jirto xalay waxaa daawanaysay guddigii halkan laga diray xaqiiqa raadinta ee soo maray tuulo kasta magaalo madaxdood weyne meel kasta soo maray guddigaasu waxay soo saareen oo ay soo sawireen meel walba dhibaatada haysata imika guddidii abaaraha ma ay tegin wax hor jooga garan mayno halkan markaanu ka tagnana waanu u tegi waa dhulkiina laga soo doortay waxaanu leenahay xaalka imika laga waramayaa wuxuu u qalmaa nacam ilaahay baa la baryaa dowladdu ilaahay bay baryaysaa innakuna ilaahay baynu baryeenna laakiin waxa weeye waxay imika Sidaad Madheed laga soo sheegayaa waxa weeye halkii xukunka degdega ahaa jumhuuriyadda ku iclaamin lahaa Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.